السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حبيبي وانا سفر بالله يا ملك سدوني دك جوتان بل كسر بدا عياري هيو واركي قدام بي اي كبل داريغا حالدا كريستيانو رونالدو اي كوخدا تشيلسي وان واخا كا شيغي دونا روبرت لوندوسكي برشلونه او لوغا افدوان اي لوندوسكي كوربير اي كوخدا تشيلسي وحان يغي دونا ليفربول او قدام بيتي بلاودي ماركي غو هوريساي زديارنتي دي سونا ديارنيسا عيارتا كوخدا اي لا عياريسو مانشستر يونايتد اي وحان يغي دونا ورر بدن او كسبسن حالدا برشلونه اي برناردو اي قوا كلي صاحبي يلا idinkuna nooc mamado subscribe ka noo saar ku channel ku xusuul ku jiray share ta iyo like tin isku dirkana saad kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaar yaa hibaanun kabti karita ka digay nayu ko koobayna war weyn ayaa jira caaw sheegaya chelsea inay raad u tahay qaadashada roberto landowski hadii barcelona ay ku guuldareysato qaadashada ninka kan ilaa barcelona mujan waa ka iska dab ordaya barcelona marba xogaa yaray ay xogaa bacmado ku shitaa oo lacag waxay arintaan wadna war maayo bal la noqdo inta kale ku shubayaan war maayo maanu de ugu runaayeen xogaa yare boorso ku shubeen bayern muujin ugu yahay kaga weysan u feerisay wari waxay leedahay maya waxa lagu soo daro marka hadii ay xaaladda barshi ilo doski ay xal laga gaari waayo chelsea rumal ka ka baxda ay doonayaan inay qaataan blue ninka robert lewandowski xil ay ruuxin istariina ay hor u qaateen laakiin wari aan rasmi lagu dhawaaqin balse lagu dhawaaqayo hadaba maanu de xina kooxda barshi wuxuu sheegay joel laporto in markan dalab fiican u direen kooxda bayern muujin oo wanaagsan ayna ka rajeynayaan in ay jawaab fiican ka helaan hadaba waxa la sheegayaa marka hadii ay guuldaro ka timaado arinka Roberto Lewandowski qudhiisa ayaa raba la yiri inuu ku biiro kooxda Chelsea way doonaysaa Roberto Lewandowski inay qaadato laakiin Chelsea waxay ogtahay xitaa biishi waxay ogtahay labadaba way doonayaan Lewandowski waxay ogyihiin ninka inuu ku dhacay wax la yiraahdo Barcelona ninka Barcelona waa ku cilayn Barcelona waa gaalo weyn oo adduunka mar hore ka shaqeystay waa gaalada kamal dheer ugu weyn bay ku jirtaa sidaas daraadeed waxa la ogaaday hadii heshiiskan uu dhicsoobo in Chelsea ay doonayso khaasida Roberto qudhiisa ayaa ready u ah hadii Barca ku guuldareysto inuu Chelsea seasonkan marka labada kooxood PSG iyo Chelsea way isubayaan waxa ka dhicdaa Barca iyo Roberto Lewandowski laakiin waxaan ku sheegayaa Roberto Lewandowski waxa la ogaaday in Barcelona uga guuhay tan iyo bisha Abril xilli ciyaareedkii Bayern Munich badmaaniya seasonka wuxuu dhamaada May buu dhamaada ninkan Abril Barcelona uga hayay marka waxa la sheegay Roberto Lewandowski ilaa Abril shii hore in Barcelona uu hayo yani inuu Barca ku reebo ku beero uu aad iyo aad u doonayay Barcelona iyo Bayern Munich bari ugu dambeeyay wada xiriirayaan Barcelona saddex dalab ay direen laakiin markan waxay dirayaan dalabkii afaraad oo horumarsan yani dhaqaalihiisu ziyada yahay taas oo rajeynayaan ugu dambeeyay inay kula wareegaan Roberto laakiin waxa caaw loo ogaaday oo warbaahinta Ingiriiska ay sheegayaan hadii Barcelona ay ku guuldareysto Roberto Chelsea ayaa doonaysa inay kan qaadato Robertana ready buu yahay halka maro midda kale seasonkan waxaa jira ciyaartoy odayaal ah oo suuqa liibsigu ciyaartoy laga doonayo waana ciyaartoy dahabi ah oo daas doona dhaafay balse wali lagu jiraa falan karo waxaa jira ciyaartoy qaar oo daas doon haday gaaraan marada ka dhacayso oo aan sidii la rabay u ciyaarin laakiin waxa hadda suuqa jooga rag daas doon ka dhaafay sidoo maxay tahay ciyaartoy haduu sidoo jir kor u dhaafo waa laga shakiyaa waa daada ciyaartoy laga shakiyo laakiin waxa ku jira dadkan maanta aan ka hadlayno ya abaabinka ka hadlayno rag uu ku jiro Cristiano Ronaldo waa ninka da'da 37 ku noqday heesankii la soo dhaafay ninka saddexaad ee ugu goolasha badan Premier League waa ninka dhaliyay 4-20 gool heesankii la soo dhaafay waxaan ka hadlaynaa waa ninka all time maalintii Balonigan Arial lagu shubay kii ugu goolasha badan baa ka hadlaynaa iyo Cristiano hadaba laakiin waxa jira seasonkan suuq qaliis ku ciyaarta waxa yaala niman odayaal laakiin odayaal dhalinyaro u muuqda ah oo runtii aad u fiican waxa suuq laga qaatay da goor roo sidoo ka galay Brazil iyo Mane ba ku jira laakiin still Cristiano Roberto Lewandowski Neymar ayaa ku jira liiska ciyaartoyda sanadkan age ka ah ee da'doodu ay kor u dhaaftay 30 laakiin wali lagu xamaalan karo lagu jiraal falan karo hadaba liiska ciyaartoyda wali suuq lagu qaadan karo odayaasha seasonkan waxa ku jira Christian Eriksen maynad buu ku biiri karaa heshiis bay la gaareen wuxuu joogaa da'da 30 asagu waxa u dheer xogaa jirolowga waninka hadda koor garoon ku dhiman gaaray balse lagama shaki karo Eriksen markuu ka soo kacay wadna xanuunkii leen waa wakiil ku baashaalay kooxda kubadda cagta Ingiriiska ee uu ku wacdareeyay ninka suuq waa laga doonayay maynad buu ku biiri karaa Cristiano Ronaldo waninka doonayay inuu maynad ka baxo waa ninka da'diisu tahay 37 jir waa ninka isku hayaan kooxaha kala duwan ee Yurub waa ninka Swiss-kan laga yaabo in lagu qaato kaliis ku ciyaartooga Roberto Lewandowski waa ninka la suuqa ku jira waa ninka jira da'da 33 waa ninka doonayo Bayern Munich ka tago waa ninka ay Barcelona doonayso sidoo kale Chelsea ay isha ku hayaan xitaa Cristiano Chelsea baa doonaysa Neymar oo kale waa ninka da'da 33 jooga Neymar da'da 33 ayuu joogayaa waa laga shakisan yahay maanta koox isagu rarta inay qaadato ma jirto maxay la mushaaradkiisa aad u badan isagu wuxuu yaqaan maala yaani iyo ciyaar iyo
ayuu yaqaanaa isagu xataa suuq qaliis ugu ciyaarto uu saareen bishii waxay diyaar u tahay inay kanu fasaxaan maadaama uu yahay nin sagaashi kaba dhaawacan sagaashi ka buroonigiisa horumarin aan ku samaynayn canuga yari maarta imbaabe la yiraahdo neymar markuu neymar ahaa imbaabe cunug yaro waxaa la yijiray anigu ciyaaraha tabinaya waxaan dhihi jiray caawa biishi caawa monaco waxaa u ciyaaraya ciyaartooy la yiraahdo imbaabe aan dhahay markaasaan dadku waxay dhahay waa arrinkan muxuu ka hadlayaa weyne imbaabe uu ka hadlayay leeyihin dadka markaas waxaan dhihi jiray waryaha jooga ilma jiraan ninka aan saas dhihi jiray ilma dhihi jiray maanta biishi waa ninka ugu muhiimsan neymar yaal haddii racdeen uu racdeen karaa isagaa racdeen karaa neymar kaasna waa nin kaloo suuq yaalla liiskan sidoo kale waxaa ku jira angel di maria oo isagoo 34 jira ayuu ku biiray kooxda cajuusta waxaa ku jira liiskan sidoo mane bayern munich isna ku biiray waxaa ku jira barsej tottenham buu ku biiray waa liiska odayaasha sanadkan suuq la isagu ciyaarta uga saaran marka xaaladu ugu dambeeyay halkaa bay kala marayaan caawa ilaa hadda ronaldo weli meel ma haysto manchester weli kuma laaban man united waxay ogtahay odag inuu bixi rabo chelsea marka robertson way fiirinaysaa xaalkiisa ronaldona xaalkiisa way fiirinayaan taa waa taayo waliba warku aadan raxiim sterling ee chelsea ilaa ma ogtahay war ogahay chelsea yoga kuwa chelsea ga taageera raxiim sterling oo haya yaanu idaafin yaa meelaan iska sii fiiriyo ow yaa dadku chelsea waan ogahayo raxiimo waa haya habeenada haddaad halkaa marku haddaad u goyso oo tiraahdo warniyo qofka bini-aadam madax degsi u baahan yahayo hadduu xataa adugu madax degsanaya xataa waar may raxiimkay leeyihiin yaa adduunku waa kaa reer mastin waxay leeyihin waar maxamed oo raxiimkii ma tegay waarkii ma tegay kun waxay leeyihin war ma yimaada raxiimkii yaa waxaa laga yaabaa ciyaartoy haddii meel uu jaabajaabay u muuqdo inuu ka yahay meel kale laakiin waaweynku ka yahayo chelsea waa kaayo soomaalida chelsea taageera raxiimkii may ku haya ogowna raxiim shuqulgaalku waxay leeyihiin in sida u shalayn karto ayaa la filayaa haddaba raxiim sterling gool hore ayuu ciyaartoogu isu diyaariyey tijaabadiisi caafimaad wuxuuna raxiim iman ku sugan yahay london si uu tijaabada kooxda chelsea u dhamaystiro waxaanu ninka ku beerayaa heshiis ugu beeraya kuwa kan heshiis ilaa iyo sanada 2027 haddii loo bogo dib ayaa heshiiska loogu darayaa laakiin raxiim inuu london buu ku sugan yahay tijaabadii caafimaad buuna chelsea u marayaa sidoo kale ake waa nin kale oo aad qarka ugu saaran yahay blue midda kale city ayagu maxaa u hala haddii ake fasaxayaan oo rag kalena ay ka tageen siisankan still city go-aankooda ma bedelin baa leeyahay waxaa city ay suuqa ugu jiraan doonista cayaaryahan difaac ah oo bedel u noqon doona cayaartooga nathan ake maadaama ake uu ku dhow yahay chelsea waxay soo qaadanayan baa leeyahay cayaartooga chelsea ay doondoonaysay ee gavardiol oo lisbig u ciyaara sidoo kale man city still waxay doonaysaa inay qaadato kuku yurela siisankan khaldun mubaarak jermanka man city wuxuu sheegay in ciyaartooy muhiima city la keeni doono arrimaha ku aadan kooxda kubadda cagta ee barcelona waxaa la sheegay in ay xaqiijisay doonisteeda ku aadan cesar azpilicueta iyagoo isbuuca dambe doonaya inay arrinka asbel inay soo afjaraan weli chelsea iyo barse ma kala bixin oo dhankan cududa dhaqaalaha ayaa laysku hayaa sidoo kale waxaa jira ciyaartooy barse jooga oo chelsea ay doonaysa sida sergino deste iyo franke di john weliba marka barse arrinkeeda aan dul istaagana ciyaartooga barsha waxay ka wada yaabayhiin ansu fati ninka la yiraahdo franke bedri bay ka wada yaabayhiinoo waxaad arkaysaa fati oo sida uu tadhaban dhahay waaryaahe waryaha bedri ayaantan cumad baad yeelatay war waad muqowday waryaa nin shubaad iska dhigtaday nin shubaad iska dhigtay maxaa xiga yacni ciyaartoogan oo ahaa nin jab yar yaa oo cusmaan qabaar oo kale ah hadda beryahan waa ninka soo xoogaystay intii isdiyaarinta lagu maqnaa fit iska soo dhigay bedrihe aar bedri maqaar ma ciyaaryahe waa wiil cimaamadiisu aan garabka lagu haysan karin laakiin arrimihii ugu dambeeyay caawa barcelon iyo bernardo silva waxay sheegayaan in madaxweynaha kooxda barcelon iyo wakiilka bernardo george mendes ay ka wada hadlayaan arrinka bernardo silva laakiin heshiiskan waxaa keliya fududeyn karaa franki di john haddii uu manchester ku biro ama chelsea ku biro yacni franki ee jooga ma la keeni doono bernardo silva laakiin waxaa la ogaaday bernardo silva inuu doonaya ku birida kooxda barca laporte iyo mendesna arrinkaas goorrey ka wada hadleyn laakiin waa in xal loo helaa franki kaas oo runtii labada kooxood ingiriiska ay doondoonayaan paris chelsea iyo manchester united ay wada doondoonayaan marka waxaa la sheegayaa ciyaartoogu ma doonaya isaga manchester inuu ku biiro wuxuu ka doorbiday inuu chelsea ku biiro maadaama chelsea ay ciyaaray shamligu laakiin wuxuu aad usii doorbiday inuu sii joogo kooxda barcelon oo ma doona inuu meel kale xado xaaladda kooxda manchesterna waxay caawa sheegayaan in man united aysan weli heshiis buuxa la gaarin lisandro martinez weli ciyaartoogu wuxuu doonaya inuu ku biro kooxaha premier leaga maalmaha soo aadan waxay noqon doontaa maalmihii ugu muhiimsana ciyaartooga oo doonaya inuu kooxda ka baxo waliba warkii ugu dambeeya iminka waxay sheegayaan lisandro martinez wuxuu reedi u yahay kooxdiisa ayakas inuu qasbo ilaa waan bahaya u yiraahdo waxaana la sheegay ciyaartoogu inuu diidayo inuu kusoo biiro tababarka isdiyaarinta kooxda ayaks waxaanu ciyaartoogu codsanayaa afar rata kasa soo aadan in kooxdu ay fasaxaan kooxda uu ron ku biro ama arsenal ama united ilaa haddana wuxuu ciyaartoogu doorbidaya inuu ku biro kooxda manchester maadaama uu joogo macalinkiisii ten hag marka ciyaartoogu wuxuu bilaabay baa leeyahay yacni uu rajaynaya malmaha soo aadan inuuna ka qeyb geliyo tababarka kooxdan si uu u buush garayo
حوجة أصاره كبيري دكوح ده ريد ديفل لكن مانشستر نيكي كل عقبيليسو واكي ونيكي أليساندرو مارتينيز ونيكي كو خادن ربان العق كدو أفرتني سيدة عملين لكن أقول نيكي مانيونت خادنيسو وقابو وعيارتو وحو كم ديهاي وقو قابني ده بدن يكو بدا عقت عيارة لكن يعني دين عايم أو يعني دين يجبين قابني عقل الله سعوده وهو يان وهو لقما قبقى حصوصو وول كابكي لبادي كوني لعلي فابيو كارنفارو ايا علي دفاعي دي اسقو الدفاع وحو علي رقي قوة وينا اي وول كابكي خيب قلي وعن اعتسان اكتاسلو دورتي فابيو كارنفارو نينك وفي عن دفاع يقود دهان عالم قردانو هو تيل سيي جايسة دا بالاندور وان الدفاع يقود دم بي ايا بالمريتا كو قولي استبوها نينك اسوق بوها نين قابن سوق لغ ماشرانو وانك قابن بوها لكن اقو ليساندرو مارتينيز او اهنين ليركيسو يهي شن dibi sagal fit waxa uu aad ii aad ugu yaani gaaban yahay yaa oo waliba 8 inch uu ka yari ka gaaban yahay ninka manchester soo galay maalinka ee haaland ninkaas oo ay tahay in derby manchester markay iskoo yimaadaan aanu gaabnida badan waxa raba ninkaas dheero dheerooga ah ee sidii taalihi la taagay oo kale inuu madax ka badbaadi baa la doonayaayo marka waxa leeyahay nasiib uu arri manchester ninka dad qaadanaysan waan in laakin ka xariifsan harry maguire لكن هوغا او يارا غابان يهيو هالان ليركيس وحالو شيغا إلا إساقال فيد أيو غاريا نيكاكا مركا ماانتا يعني سنالا صوب بندقو مغالاد مايستر روغو صوب بندقاي تاقيرا البدن يهيكا صوب غالا يو مركو حاويا دفاع عريد في الأيلو ريكيسو وحالا يهوانين يا يارا غابوا ليرو بان سويا او هالانا دربي مانشستر سيكا سويا دن وواحن يشاكو هينو ميدا كلا ساعدي وقود دمي أرسن وحالا شيغي إني دونتا عيارتوغ براسينيان كا اي لوكاس باكيتا لاعب يوريا كوحدة اي سيمنان كاسو سيسن في قود دمي كوحدة ريني كوحدة قبدا حطولون بيقليون وحانا ساعدي وقود دمي صوب عاي أرسن اللي قيب كتاي كوحا دون دوني باكيتا وحانا وكان حقي جيمة دعينا كوحدة قبدا عكتي ليون إن عيارتوغ الدلواد أصورنا عيو أرسن البانا لشيغي إن عيارتوغ كترتميز وليبا أرسن عقو حالا شيغي إن كترتميانو سي شوب ودونيان عيارتوغ إنغولي كانتي kaasoo sanadkiisa ugu dambeeyay jersey ku jira maadaama 20 bilood jersey ugu harsan yahay jersey waxay reer u tahay fasixida ciyaartoga Ngole Kanté oo dhaawac la dhibaatooyay sidii kala soo dhaafkii uu ciyaaray 42 ciyaarood in badan wuxuu ahaa kursi kaadka sidoo kale wuxuu qabay dhaawac jilibka ah waninka kaga yimaaday Leicester Chelsea 2016 laakiin hadda sidii kan jersey reer uu tabaleeyay Arsenal baan doonaysa oo Mikel Arteta uu doonayo inuu kan qadkiisa dhex ku xoojiyo mid kale AC Milan waxa la sheegay inay ka codsanayso kooxda Chelsea Ziyech inay amaah ku siiyaan si hadhow ay dib ninkan ugu gataan maadaama Chelsea ay dhameystirtay tii saacadii ugu dambeeyay Raheem Sterling arimaha ku aadan kooxda Liverpool min Darwin Nunes min Mohamed Salah ayaa ka dagay Thailand halkaas oo ay ciyaar saaxiibtimo ku ciyaari doonto kooxda Liverpool shalay halkaas waxa gaartay kooxda Manchester maanta waxa gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool waxaana halkaas ka dhici doonta ciyaar xiisad badan maanta soo aadanay talaadada oo u dhaxaysa Liverpool iyo Manchester United oo wala meesh wara jirid wana sidii kale soo dhaafay waa tii yaani ardaadi qad Liverpool ay ka dhigtay nimanka Manchester United ah marka waxa la yeenoonis isaarna qayb ay ka ahayn ragii la safray kooxdo jaaragii waa weynaa xataa way la socdaan kooxda halka waan Ronaldo aan la socon Leeds ayaa sidoo kale la ciyaari doonta Jimcaha kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace mid kale waxaa la soo dhaweeyay kooxda Tottenham oo qayb ka yahay Bayern Kasson waxaana lagu soo dhaweeyay Korea halkaas oo ay kula ciyaarayaan xulka ko yaani ciyaartoga ka ciyaara gudaha horyaal Korea dhan oo one team laga dhigay kula ciyaari halka sidoo kale waxay la ciyaarayaan kooxda Sevilla wad ogtahay isagoo Korea ka dhashay Sonom aad bay u soo dhaweeyeen wiilkooda oo noqday season kale soo dhaafay ciyaaryahankii ugu horeeyay ka soo jeeda Asia ee ku guuleysta gool inta kubadda cagta ee Premier League saaxiibyal kulli waa ka yu ciyaaraha kuwa kaaba ugu waaweynaayo wixii ku soo kordha barnaamijyada wad ku maqli doontaan xaaladaha kale isugu ciyaarto way aad buu cumadayaan baryahana suuq kaliya ma saari doona xoogay waxaan sidoo kale xoogga saari doonaa arrimaha kooxa ciyaaraya yaanu ka tagin sanad baa laga jooga markii Messi uu ku guuleystay koobkiisi ugu horeeyay ever ee xulkiisa Argentina liyo u leeyahay marada ka dhacsan wax ma yaqaan war xulkiisa uma tarayo habeenka odagu markii fariimbigii ugu dambeeyay la yiri leeyu jalbooday leeyu ooyay ya maxay liyo koobkaas aad buu raadinayay mar ayuu liyo koobka lumiyay leeyo markuu ogaaday inuu koobkii ugu horeeyay ku guuleystay waayisa xulkiisa soona afjaray 82 sano oo Argentina wax ku guuleysan odayga wuxuu galay aan ooyay albaabkii xira waxay ahayd arin farxad badan oo xataa dad badan oo Messi naceeb ku jira xataa nin Carab ayaa sheekaysanay in bariga markan Soomaaliya joogay maanka anigoo la joogo wuxuu igu yiri ma taqaana war anigu waxaan taageeray Ronaldo laakiin odayga Messi waa nin legend buu saaxib haaska qaatiro caaw koob America maadaama Messi door koob final kan inta laga qaaday xataa ciyaaruhu marka fariistay caruuday darteed
intu caruday ayaa marka dib loo soo kuxuuri waranu Ronaldo taageero oo waxa iska qaado macnuhu habeenkaas caalamku dhan ayaa aqbalay inuu Messi u qalmo in koobka la siiyo Brazil bayna garaceen 28 sano oo Argentina koob qaadina sidaa ku soo afjaray waxa weeye marka qaar Soomaaliyeey rag iska celis waa jira koox kalena waa la taageeraa mar marka qaar laakiin lama rabo ogyalaha taageernimada inuu kugu dheeraado waa iska siidaayo waa la aqbala yaani qofka wuxuu yahay wuxuu ka soo qabtay banooniga liyo koobka aad buu sugay hadda muddo kadibna maalintii uu ku guuleystay koobka finalissima labada qaarad America Europe Italia iyo waxa ka socday iyo koob America Argentina labadina isaga Messi ba qaaday Messi ugu dambeeyay wixii la caajir koob la lagu caajiray waa ka hodanka noqday hadda arinta ay haysta madaxana Neymar ba haysta oo wali lagu xanto koob wadagis aanu qaadin sidoo kale waxa haysta Mohamed Salah oo lagu xanto isna wadagis aanu qaadin laakiin waxa uu taraya Estelina nasiib u ah saaxiib yar ciyaarigu waa naga inta nabad.